taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa weerarkii ilid shaqada uga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis iyadoo loo xiray askartii ilaalada baraha kontrol. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xaqiijiyay in shaqadii laga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis Axmed Cabdullaahi Baashane, isla markaana xabsi loo taxaabay askartii ilaalinaysay baraha kontrol sababo la xiriira weerarkii ka dhacay Ilid Hotel. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soconayaan baaritaano ku aadan weerarkaas oo sababay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shacab ah iyo dad mas-uuliyiin ah. Isaga oo saraakiisha laamaha ammaanka faray sidii loo xaqiijin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilaawday ka geystay Liido 15-kii bishan, wixii xilligaas ka dambeeyay waxaa go'aankaasi uu ka soo baxay taliska booliiska iyadoo ay qayb ka tahay isla xisaabtanka hay'adaha ammaanka dowladda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar ay Al-Shabaab ku ekeysiyeen hotelka Ilid ee ku yaala xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah oo xilliga ku sugnaa gudaha hotelka. Ilaa iyo hadda ma jira faahfaahin ku aadan qaabka uu u dhacay weerarkaas iyo sida ay ugu suurtagashay in raggii hubeysnaa ay u soo tallaabaan gudaha hotelka.